dagaal toos ah ayaa ka dhex qarxay kooxo ka tirsan huwanta oo si weyn waayihii lasoo dhaafay isugu haystay laba gaari oo ay sheegeen in ay ka heleen gudaha saldhigga go-jacadde kadib markii halkaas ay isaga guureen ciidamada milatariga somalilan haniyo labaatankii agust ciidamada milatariga somalilan ayaa isaga guuray saldhigga go-jacadde ee duleedka magaalada laascaanood ee gobolka so waxaana halkaas ciidamadu ay kaga soo tageen gaadiid dagaal oo qeybtood aysan sidii la rabay u shaqaynayn maadaama amarada soo baxay ee wasaaradda gaashaandhiggu ay ku amartay inay guuraan ay ahaayeen kuwo deg dega kooxaha huwanta ayaa xilligaas gaadiidkan la wareegay iyaga oo dib-udayactir lagu sameeyey waxaana markii dib-udayactirka gaadiidkaas lagu sameeyey si weyn isugu qabsaday kooxaha huwantaah <imitation> <imitation> ee ka dagaalamaha bariga gobolka sool kuxaan huwantu waxaay u muuqdaan in si weyn ay u sii xoojinayaan dhammaan ba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan laba jifo oo ka tirsan dhulbahante ayaana waayihii lasoo dhaafay si weyn duleedka magaalada laascaanood gartooda loogu jiray xubnaha garaadada ayaa xitaa la kala saftay labada dhinac iyadoo garaad walba uu isku dayayo in jifadiisa ama beeshiisa uu garab istaago islamarkaana uu ugu xagliyo inay helaan gaadiidkan gaadiidkan ayaa la sheegay inay yihiin laba gaari oo mid uu yahay gaadiidka dagaalka ee waaweyn midna uu yahay noocyada la saaro qoryaha yaryar ee dhashiikuhu kamid yahay waxaa la sheegay xuguhuna sida ay ku soo baxayaan in saacadihii ugu dambeeyey dagaal toosa u ku dhex maray duleedka magaalada laascaanooda ee gobolka sool weliba waxaa la leeyahay halka dagaalku ka dhacay waa inta udhaxaysa gooj cadde iyo sidoo kale ah waa laas caanood si gaara waxa uu ugu dhow yahay aagah maraaga loo yaqaano oo magaciisu oo caan baxay kadib markii ciidamadah soomalilan ay sida weyna dhinacyadu u qaateen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoda kooxahan ayaa lasoo warinayaa in uu gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac islamarkaana waxaa si weyna ay u qaateen tallaabooyin dagaal oo aada u adag waxaa la soo warinayaa in dhinacyadu hadda khasaarahooda uu yahay mid geystay dhimasho iyo dhaawac islamarkaanaah qeybo kamid ah dhaawacyadii ayaa la geeyey isbitaalka magaalada laascaanood ee gobolka sool halkaas oo la doonayo in si toosah loogula tacaalo dhinacyadu waxay marba marka ka dambeysaa sii xoojinayaan dhammaanba qorshayaasha go-aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka waxko-oolkaa ee ay tahay inay ka fakaraan xaaladan iyxaaladaha kale ee horyaalla ayaana muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay qaadan lahaayeen ciidamada milatariga somalilan saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen in si dhow ay ula socdaan dagaalkaniyo dhaqdhaqaaqiisa genaraal mahad cambaashe ayaana ku wargeliyey saraakiisha sarsare ee ciidamada milatariga dagaalkan xilliga uu bilowday waxa sababay dagaalka khasaaraha jira iyo sidoo kale halka xaaladu ay taagan tahay genaraal mahad cambaashe waxa uu sheegay in dagaalkan uu u muuqdo inuu yahay mid sii xoogaysan karaa haddii aan la kale dhex gelin kooxaha huwanta sababtana waxa uu ku sheegay in ay tahay in kooxaha huwanta ah waxa keliya ee nabad ugu dhowaa dhexdhexaadin karay isku keeni karay isla markaana heshiisiin karay ay ahaayeen garaadada dhulbahante waxa uu sheegay hadda xoguhu inay tibaaxayaan in garaadadiiba xaalku uu ka marayo meel halisa oo garaad walba jifadiisa iyo cidda u arkayay inay xigto uu markan si toos ah ula safan yahay dhinacyada ayaa marba marka ka dambaysa waxay sii xoojinayaan dhammaanbah qorshayaashooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan iyadoo tani ay ka dhigayso in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso bulshada magaalada laascaanood ee gobolka sool ayaa waxay sheegeen in mar qura xaalada taagneyd oo ay ka warqabeen kadib ay ku war heleen hugunka madaafiicda iyo rasaasta dhinacyadu ay isku weydaarsanayaan waxayna dadka qayb sheegayaan in markii ay soomalilan joogtay magaalada laascaanood ee adkeed in la maqlo xabaddacaysa rasaas iyo sidoo kale waxyaabaha muujinaya amni darrada waxay dalbanayaan in laga soo gaaro islamarkaana laga qabto kooxaha kala duwan ee huwanta oo u muuqda in shaqada keliya ee ay hayaanba ay ka dhigteen rasaasta la ridayo madaafiicda laysku adeegsanayo qoryaha waaweyn ee dadka loo adeegsanayo maandooriyaha iyo waxyaabaha la midka waxaana la sheegayaa in waxyaabahan dhibaatada ah ee dilka dadka rididda xabadda isticmaalka maandooriyaha kubsiga dhaca boobka iyo waxyaabaha lamidka lagu beddelay wixay magaalada laascaanood muddoba ay ku naaloonaysay <marcha> marka ay somalilan joogtay oo ay ka mid ahaayeen horumarka waxbarashada arrimaha tacliinta arrimaha la xidhiira dhismaha magaalada caafimaadka isbitaalada ciyaarihii iyo wax walba oo horumar ah oo ay magaalada laascaanood ee gobolka sool samaynaysay taas ayaa waxay ka dhigan tahay in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si weyn uga baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo arrimaha kala duwan ee muujinaya in lagu jiro xilligii si dhab ah ay uga baarandegi lahaayeen wax kasta oo saamayn ku yeelanaya xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ayaa waxay ka dhigayaan in sib weyn oo baaxad leh ay uga fakarayaan qorshaynta iyo sidoo kale meelmarinta howlaha ay tahay in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu ka qayb qaataan waxaana tani ay ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda go-aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ciidamada milatariga somalilan ayaa hadda waxay sheegeen in uu genaraal mahad cambaashe ku wargeliyey inay yihiin fursadda keliya iyo cidda keliya ee ka howlgeli kartaa duleedka magaalada laas caanood si loo kala qaboojiyo maleeshiyaadkan waxaana genaraalku uu leeyahay xitaa garaadadii uu ahaa kuwa ugu dambeeyay ee waxlin lahaa iyaga ayaa ku milmay arrimaha saamaynta leh ee la xidhiira khilaafka dilka dhaca boobka iyo balaayooyinka kale ee gadaal laga riixayo kooxaha kala duwan ee huwanta waxay xaaladooda u muuqataa in marba marka ka dambaysa ay si dhab ah uga fakarayaan danahooda gaarka ah iyo qorshayaashooda qolo walbana ma jirto cid ka fakaraysa horumarlaas caanooday samayso iyo deegaanada kale ee ka agdhow ma jirto cid ka shaqaynaysa in dhinacyadu ay si dhab ah isku afgartaan isuna fahmaan wanaagna waxooda ku dhammaystaan markii horeba saraakiisha ciidanka milatariga somalilan waxay ku doodayaan in cidda dhexdhexaadisa kala dhex gasha dhulbahante isku haysa wanaag goodana ka wana talisa ay ahayd somalilan haddana haddii ay somalilan meesha ka baxday waxa a adag in si toosa ay isku fahmaan kooxaha aan isku caqliga isku dhaqanka iyo sidoo kale isku deegaanka ahayn ee ku bahoobay magaca huwanta ama magaca beesha dhulbahante iyo hartiya waxaana taasay bannaanka soo dhigaysaa inay tahay waxa keliya ee ilaa iyo hadda horyaalla haddii la nabad laga doonayo iyo wanaag waxa uu genaraal mahad cambaasha ku doodayaa in saraakiisha ciidanka milatariga somalilan ay yihiin kuwa keliya ee halkaas wanaag ka keeni kara looguna yeeri karo wuxuuna sheegay intaas uu si toosa ugu wargeliyey saraakiisha ciidanka milatariga somalilan sidoo kalena uu farriin u marieyey kooxaha kala duwan ee huwanta in arrintaas ay si toosa ugu <laughs> soo diyaar garoobaan dhuuxa wararka amuraha uu idinkugu talagalayna waa intaasi amaana allah